xisbiga mucaaradka wadana ayaa ku kala aragti duwanaaday kulan dhexmaray wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaas Soomaalintii shalayta wax laga weydiiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Maxamed Cabdullaahi Warcade, arrintaasi ku saleeyay inuu madax bannaan yahay shaqooyinkiisa gaarka ah. Horta rugtii waa runtaa oo way jirtaa, waana la sheegayey. Mid aad baan uga xunnahay oo dee Axmed wuxuu ahaa nin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana, haddana wuxuu shaqeeyaa shirkad aan Soomaaliland lahayn adduyadu leedahay oo weliba dhexdhexaadinta Geeska Afrika waxaa ka shaqeysa. Anigu ma arko maadaama shirkadiisu ay waxaa ka shaqeyso inuu cid walba qaabili karo oo Geeska Afrika ah. Geeska Afrika Soomaaliyana Geeska Afrika inuu gaba duwanaa Geeska Afrika bay noola mitay. Wadahadal la weyn ku jiraa waxa weeye, anigu ma arko wax baroroma inuu Meles qaabilo iyo inuu Cumar Geel la qaabilo iyo inuu Sheekh Shariif qaabilo maadaama shirkadiisu ay waxa ka shaqeeyaan. Laakiin ta kulmiye haddii ay jirto waxaan leenahay xisbiga kulmiye ma dhici karto, kumana jiri karo, sharciguna ma ogola. Balse waxaa mar kale arrintani ka hadashay la taliyaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Marwo Faadimo Siciid oo ku tilmaantay inuu ka tirsan yahay Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar xisbiga muxaafidka kulmiye, taasina ay tahay khiyaamo qaran. Iyadoo arrimahani ka hadlaysana waxay tiri ay kulmiye airportka internationalka ah ee Hargeysa ay kusoo dhoweynayeen markuu Arabsiya uu ka khudbadeynayay, markuu Gabiile uu ka khudbadeynayay, wuxuu ku qudbadeynayay isagoo oo ka tirsan xisbiga kulmiye, isagoo sarkaal sare ka ah, golaha dhexena ku jira, fulintoodana uu ku jiro. At the same time-na wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ka shaqeeya maxaxayd NGO-ga la yiraaho Center for Humanitarian Dialogue. Taa midna dala lumaba diidinba. Laakiin taa annaka aad iyo aad noga yaabisay waxa weeyaan isagoo sarkaal xisbiga kulmiya ah inuu haddana uu tago maxaa ahayd xamar oo uu la soo kulmo ra'iisul wasaarihi xamar waxa weeyaan khiyaamo qaran. Maahana wax maxaa ahayd la ogolaan karaayo, iyadoo Soomaaliland aynu ognahay inay dad badina ay ku jirto jeelalka Hargeysa, iyo koo qaar lay inaanay tiri waaban ku riyooday, mid yiri buug baan qorayaa, inay iyagana intaa lagu xiro, isagana isagoo kulmiye ka tirsan uu iskaga goosha maxaa ahayd Soomaaliya Soomaaliland. Dartu wax weyn mustaxiil, waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay, waa mid qarannimadeena ku xun, waxa weeyaan mid aana loo dulqaadan karin. Meel alla meel uu isku casilay ama uu maxaa ahayd xilka uu ku dhigay annagu ma hayno. Kulmiye oo ka hadlay oo yidhi maxaa ahayd xilka waanu ka qaadnay ma hayno. Markaa sidan aanu kugu ognahay aan warka ku hayno waxa weeyaan inuu yahay qof golaha dhexe iyo fulinta kulmiye ka tirsan. Waxay ilaa xogogaala oo fara badani ayna soo wargelisay waxa weeyaan inuu u sii gogol xaadayo inay hay'adda uu ka shaqeeya ay dilaal ka noqoto wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Markaa dowladdu waxay isweydiinayaa xukuumadda cusub ee kulmiye ma dilaalnimo unbay ku caanbixi doonaan? Si kastaba ahaatee, wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ayaa haatan ka tirsan urur ka shaqeeya xasilinta Geeska Afrika. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.